mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta kulankoodii sideedaad ee kala fadhiga lixaad ku yeeshay magaalada muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Kulankan oo uu shirgudoomanayay guddoomiyaha aqalka sare ee mudane cabdixaash cabdulaahi ayaa waxaa marti ku ahaa hantidhowrka guud ee qaranka iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda soomaaliya. ugu horeyn ayaa waxaa sanatarad u sharaxay hindisaha wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xayir ibraahim. Saakay sharaf weyn bay noo tahay inaan hor nimaano golaha aqalka sare. Inagoo saakay in hor keenay hindisa sharciyeedka hanti dhowrka guud ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Hindisa sharciyeedkan hanti dhowrka guud sida ku cad qodobka 104 ee dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa sharci aan rabno inuu bedelo sharci hore u jiray oo ah hadda kan lagu shaqeeyo nambarkiisuna yahay 34 soo baxay 1972. dhanka kale hanti dhowrka guud ee qaranka mudane maxamed maxamuud afgooye ayaa sheegay inuu sharcigani marxalada kala duwan soo maray islamarkaasina ka dalbaday inay ansixiyaan sanatarada golaha aqalka sare. Run ahaanti maanta sharaf weyn ayay ii tahay marka hore inaan aqalkan sharafta leh idinku soo booqdo annagoo sidna hindisa sharciyeedkii hanti dhowrka guud ee federaalka. Sida uu halkan ku bandhigay wasiir xayir, sharcigan wuxuu soo maray marxalada kala duwan. Sidaad ka warqabtaan, sharcigan hadda ku shaqeyno ilaa hadda waa sharci la qoray 1927-kii, waagii waddankeenu uu lahaa dowlad dhexe oo ku baysgaraysan military. Maanta waxaynu qaadanay federalism dimuqraadiyad leh. Marka howlaha aanu qabanno hadda ma ahan mid la jaanqaadi kara Soomaaliyada maanta jirta aynu hanunay Soomaali haddaan nahay. Marka muhiimad aad u weyn ayuu u leeyahay haddii ay tahay inaan soo gaarno caalamka intiisa kale, haddii ay noqon lahayd dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dowlad wanaagga aynu ku wada shaqeyno, iyo midda saddexaad oo aad ugu muhiimsan oo ah dayn cafiska. ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdixaash cabdulaahi isagoo sheegay inay sanatarada soo akhriyaan hindisa sharciyeedkani. waxaan idinka codsanayaa shuruucda aynu hadda gacanta ku hayno ee akhriskii koowaad maray, akhriska labaad qof kasta waa inuu joogaa uu fikirkiisa ama wax ku daris ha noqoto ama su'aal ha noqotay inuu u joogo. Laakiin akhriska saddexaad aan ogaano inuuna ahayn akhris wax lagu daraayo ama wax ama dood laga gelinayo oo laga doodayo, waxay iman kartaa oo keliya haddii uu qof akhriskii labaad wuxuu ku kordhiyey ama su'aal weydiiyey oon jawaabtii la siinin ama aan lagu darin, qofkaasi ayaa halka hal su'aala ka jeedin kara. Laakiin dood iyo wax ku daris iyo ka hadal dambe uma hado. Maxamed Juhar, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Muqdisho.